xisbiga mucaaradka ee u cid ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu doorashada madaxtooyada xilligeedii qabto, isla markaana waxa uu soo jeediyay inuu ilaaliyo sharciga dalka. Guddoomiyaha xisbiga oo cid ee gobolka Saaxiil Aadan Calas oo badweynta magaalada Berbera qaar ka mid ah saxaafadda kula hadlay ayaa sidoo kale ku baaqay in loo gurmo dadka abaaruhu saameeyeen. Waana kan guddoomiye Calas oo ugu horeyn ka hadlaya arrinta doorashada Soomaaliland. Waxaan ugu jiraa waqti kulli khilaaf siyaasi la galay oo xaaladdu aad u cakiran tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo anigu aan ahaa raggii berigii hore doortay u ololeeyay goob geed kasta iyo goob kasta isu taagay, maanta waxaan leeyahay madaxweyne sidii fiicnayd ee lagu doortay adiguna doorashada u qabo, ha gelinin dalka khilaaf siyaasi ah, waayo xeer iyo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland way kala miisaan culus yihiin. Dastuurka ayaa culus oo doorashada madaxtooyadu waa dastuuri waqtigeedii ku qaba ayaan leeyahay. Wuxuu halku dhigiisu ahaa muddo kororsi anigu shaqo kuma lihi, maalin igu dhaafi mayso. Waxaa kaloo aan leeyahay sharcigu ha sarreeya ayaad odhan jirtay, maanta sharcigu ha sarreeya, taasay bulshadu kaga fadhidaa. Guddoomiye, waxaa jirta xaalad abaareed oo dalka jirta, gaar ahaan goboladan koonfurta ee naga xiga iyo bariga oo kale. Marka waxaa kaloo jira iyaduna sixir barar waddanka jira iyo weliba suuqxumo soo wajahday ganacsiga waddanka, bal arrintaa guddoomiye maxaad ka leedahay? Wallaahi horta arrintaas sixir bararka waddanka ka taagan maanta iyo suuqxumada xoolaheenna aan iib jirin iyo abaarahaas oo aynu caalam dad la qabno guud ahaan dalka, waxa weeye maxaan kula waa arrin lahay keenay. Waxaan odhan lahaa qaranku ha u gurmadaan, weliba dadkeennii reer miyiga ahaa aad iyo aad bay u jilicsayeen, abaar baa haysta, xoolihii baan laga iibsanayn. Ha loo soo jeesto arrin qaran weeyaane, ha loo gurmado ayaan taaganahay anigu. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan 162 dollar caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus, shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba, si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.